maamulka degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhig ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dowro cilmiyeed muddo ka socotay masaajidka degmada Balidhig ee gobolka Togdheer waxaana dowro cilmiyeedkaasi ka faa'iideysanayay ardayda wax ka barata malcaamadaha degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhig ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Muslim iyo Sheekh Cabdicasiis Xasan waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ku dheehan dowro cilmiyeedkani dowladdaas oo ardaydu ku baratay sidii horeba laydin sheegay 4 kitaab oo caqiido iyo xadiis iyo fiqh iyo siire runtii muddo yar bay soconaysay laakiin muddada sidii loogu talagalay bay u dhacday ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ardayda yaryar u xafido sadan wax soo saar badan bay la timi dadkii ay macallimiintu gacanta ku hayeen degmooyinka qaar quraanka way xifdiyeen qaar ba dhowr iyo 13 sano in ka yar dhowr iyo 10 arday bay marayaan khaasatan magaalada xagal oo kale Balidhig waa dhadhowdahay Dhoqoshay waa dhadhowdo qaar ba xifdiyo dhameeyay marka waxaan u jeedaa wax soo saarka Ilaahay baa fadliga Ilaahay baa iska leh cid allaale iyo cid ka qayb qaadata muassasadan oo xoolahooda ku bixisa oo dabadiyo godo joogtana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo halka ka soo saartaan ilaa wax khayr ah idinku bad gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhig Jaamac Raabi Cali Sultan Ibrahim Aadan Daldal xubno isugu jiray macallimiinta bixinaya dowro cilmiyeedkaasi iyo waalidiin ayaa dhamaantood bogaadiyay isla markaana soo dhaweeyay faa'iidooyinka laga helay dowradaasi marka waxa loo baahan yahay bal khayr inaad weelaysan waxa dadku had iyo goor idin soo imanaya idin soo dadaalaya tina fadhidaa in isku gugubaabisan hadaa tii reebal khayr waxbarashada diinta dhalinyarada baratay iyo hablaha bartay ee sida fiican uga faa'iiday ku dhaqma annagu deegaan ahaan insha Allah ta'ala aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mu'assasada at-taawun 'ala al-khayr iyo cidii soo xaadirtayba Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ha u saaran oo aan mu'assasa u taagan qaruqaadka kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala culimada leh codkarka leh salaadiinta leh Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxa wacan ay qabteen ee khayrka inuu ka abaal mariyo waxaynu u joognaa inaynu halkan ku baarigno oo aynu ku soo xidhno oo aynu ku soo gabagabayno xaflad diimeed gabagabadii waxa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowro cilmiyeedkaasi iyo sidoo kale macallimiintii muddada dheer dadaalka ku bixinayay sidii ay suuro gali lahayd dowro cilmiyeedkaasi Khaliil Barra Awraan TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco.